أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع صبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka doornimada ahlan sida meediga fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sarkum meel ka furo daawo warkii ugu dambeeyay waa doornimada ahad ah qodob xasaasi ay ino soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday master ciilane ayaa la ogaaday markii xafiiska uu la wareegay gaar ahaan boga rasmiga ah ee filla Soomaaliya in uu gabi ahaanba tirtiray sawirada madaxdi asiga ka horeysay ee lagu baahin jiray barta rasmiga ee Facebook ee filla Soomaaliya farmaajo markii uu yimid filla Soomaaliya shaqadii ugu horeysay waxa uu ka bilaabay in la tirtiro muuqaalada iyo sawirada madaxweynihii isaga ka horeeyay ee Xasan Sheikh Maxamuud oo filla Soomaaliya beejkeeda laga saaro isla markaasina 4 sano uu talinayay Xasan Sheikh Maxamuud lagu baahin jiray sawirada muuqaalada dabaaldegyo fara badan markii uu farmaajo yimid gabi ahaanba muuqaaladii ayaa laga tirtiray halkaas ayaan laga ogaaday inuu yahay ciilqabe kursiga mar uu helay hadda su'aashu waxay tahay farmaajo muuqaaladiisa iyo sawiradiisa ma tirtiri doonaa madaxweynaha isaga bedelaya ama ka dambeyn doona oo xilka kala wareegi doono oo wixii uu falay ee laga bartay ma lagu samayn doonaa farmaajo jawaabtu waa iska caddahay maadaama filla Soomaaliya ay ka buuxaan igu sawirta madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo iyo sawiro sharci darro ahi kadib intii uu xilka uu ka dhigay uu halkaasi ku baahiyey waxaana la hubaa madaxweynaha bedeli doono farmaajo in uu gabi ahaanba asigana ka saari doono sawirada madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo haddii aad xaqiiqsanayso filla Soomaaliya beejkeeda Facebook fiiri lagama helaayo sawirada iyo muuqaalada madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud waxyaabihii kale iyo waxqabadkii madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud gabi ahaanba dhulka ayuu ku daray madaxweynaha waqtigiisa dhamaada ee ciilan kale taliska ahi Maxamed Cabdillaahi Farmaajo dhinaca kale sidee loo shirqoolay yaasa ka dambeeyey dilkii Sheikh Cali Dheere oo xiisadiisa laga dareemayo magaalada Gaalkacyo xiisad ka dhalatay dilkii talaadadii lasoo dhaafay ee 11-kii bishan loo geystay Sheikh Caan ahaa oo meydkiisa laga helay xero u dhow magaalada Galdogob ayaa ka taagan magaalada Gaalkacyo ee caasimadda Mudug Sheikh la dilay oo lagu magacaabi jiray Sheikh Cali Axmed oo ku magac dheer Sheikh Cali Dheere ayaa waxa markii hore laga afduubtay gurigiisa oo ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo waxaana markii dambe meydkiisa oo si xun loo dilay la soo dhigay meel 15 km u jirta halkii markii horeba laga afduubtay Sheikh la dilay oo ahaa qof ka shaqeeya howlaha samafalka gaar ahaan u gargaarida ilmaha agoonta ahi sidoo kalena ahaa madaxii guud ee jaamacadda Imaam Nawawi ee Mudug ayaa waxaa dilkiisa ka dhashay bannaanbaxyo ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo lagu dalbanayo in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyay dilkiisa waxaa jira warar kala duwan oo ka soo baxaya ciddii ka dambeysay dilkiisa iyada oo xog hordhac ahi ay si gaar ah u iftiiminaysa sida loo shirqoolay Sheikha waxa in muddo ahi Sheikha la dilay daba joogtay hay'adda CID-da iyo guddiga amniga gobolka Mudug oo Sheikha xiray dhowr jeer oo kala duwan oo markii ugu dambeysay ay ahayd bishii Abriil markaas oo su'aalo lagu weydiiyey xerada ay degan yihiin ciidamada danab waxaana su'aashaasi weydiinaysay hay'adda CID-da ayada oo kiiskiisa ay la wareegtay qayb ka mid ah CID-da oo si gaar ah u baarta dadka loo haysto inay ka tirsan yihiin argagixisada hay'adda CID-da iyo guddiga amniga gobolka Mudug ayaa Sheikha ku eedeeyay inuu xiriir la leeyahay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waxaana markii ugu dambeysay laga qaaday telefoon la sheegay inuu Sheikha u isticmaali jiray lacagaha uu siiyo ilmaha agoonta ahi ee uu caawiyo waxaa dhashay tuhun ku aadan in hay'adda amniga ee Gaalkacyo ay ka dambeeyeen dilka Sheikha waxayna taas keentay in magaalada Dhuusamareeb laga soo diro xubno ka tirsan booliiska Galmudug si ay baaritaan ugu sameeyaan saraakiisha hay'adda CID-da ee magaalada Gaalkacyo ee tuhunka soo galay sida ay xogta ku heshay warbaahinta baaritaanka ay sameeyeen saraakiisha ka tirsan ciidamada booliiska Gaalkacyo gaaray ayaa si hordhac ahi loogu ogaaday in dilka Sheikha uu yahay mid la xiriiro aano qabiil isla markaasna loo adeegsaday qaar ka tirsan ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala saldhigga booliiska Gaalkacyo dhinaca kale madaxweynaha maamulka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor ayaa magaalada Gaalkacyo uga qayb galay aaska Allah u naxariiste marxuum Sheikh Cali Axmed Faarax Sheikh Cali Dheere oo hadda aan warbixintiisa sheegnay oo ahaa maamulihii xarunta daryeelka agoonta ee gobolka Mudug madaxweynaha oo aaska ka hadlay ayaa sheegay in cadaaladda la horkeeni doono dembiilayaashii ka dambeeyay dilka isagoona bulshada qaybeeda kala duwan uga tacsiyeeyay geerida ku timid marxuumka waxa uu sidoo kale tilmaamay in gurigiisa ay ka soo saareen
شخصيات كتير سن عيدن كدولة دولة يقانو إسلام مركاسنا سيدا اوغو دقسيها بدن شرعيق لو مرسين دونو ايو يري قرقور او حيسا داسي او تغي مغالدة غالكا عيو اوغو دنبين تينو كدوكتاي شيقاسي فضلن دب او داور كيني هوري اي عالن سيدا ميديا حوك علوس رئيس الوزارة حيل قارسين تا محمد حسين روبلا وقاتن كتاغن مدحوينا وقت جسد ماذي محمد عبدالله فرماجو انتي اوسان كدوفين مقالد مقدش الرئيس الوزارة حكومة ديحل قارسين تالروبل وحو هابين دحداس لكل ماي خرابة ديسا وحونا او شاقي ان مدحوينا وقتي سادة ماذا محمد عبدالله فرماجو ان ايسان داعات كأهين ان دالك اي دورشا كدعضو اسلام مركاسين الدبين علوس او وضو روبل اوسي حد لي اي ايا يري فرماجو وحو اي دابا مري عيدن كي ان هشيسك او ساري مقالد مقدشو وحونا بلابي ان او لعقو كوكلا فرفرو لنا عكلا وحا الله شاقة ان سنتر عبد حسن عوال قيب ديد او ادير او اه رئيس الوزارة روبل او كلا تليي ان او قوان مسيري اهي قاتو اما سيدي الله او نحريستي رئيس الوزارة هي هوري صوماليا نور عبد او اس عسيلو اسلام مركاسنا كرتي اسكو يالو وما ملاينا يولبادا سيمدنا ان اي كسورة قلتا هاي رئيس الوزارة روبل وحانا مركي هرب اللو مقعابي جلاع او قبو اما ان او سنقادة كرين قوان مسيري اهي سكة سواها اهاتي معارض كايات لور مروغو باقي رئيس الوزارة روبل ان او قوان مسيري اهي كاقاتو ارمها دور شوينكا ايا اوود دلكا سكة سواها اهاتي مدحوينها وقتيجي سدمادي فرماجو ايا قرشة حاليس اهي مليغي يو وحاونو دونيا ان مركلا او فشليو ارمها دور شوينكا دلكا لنا عكالة تالية كوحيقين كي بوليس كقبل كبنات ديرو او غيريو دي داوح سو غاري الله اونا حريستي تالية كوحيقين كي قيب تقو دي بوليس كقبل كبنات دير غاشالان ساري احمد عبد وهلية ايا حالي اسبتال ديك فير او غيريو دي داوح كسو غاري خارحي الساقال كي بشي كرد عيسال ديك بوليس كدقمد وابيري اي قبل كبنات ديرو هل كاسي سراكيل اي كنا فوايين ويرر كاسي او فوليي قف اسمي دامي وحا خوري او غرنتي داد اي كجرين لابا سرقال او كلا احا تاليه سلديق لقرحيي اي وابري غاشان لي احمد باشاني ايو تاليه كوحيقين كي قيبت بوليس كا قبل كا اي وليو عدي غاشان لدحي عبد باسد سرقال كا حالي غيريو دي ايا نقون يا كيس دحاد اي اغو درجة سرييي سراكيشي لغو ديلي قرحاس وحانا غيري دا غاشان لسر احمد عبد وهلية ورباهين تاو حقيجي افهيين كا قبل كا بنادر صديق آدم علي وزير كا ارمه قده دولة فدرال كا صوماليا جنرال مقتار حسين افرح ايا تعسي او ديلي خويس كا عرورتي اهل الذي عيدن كا بوليس كا صوماليا يو قود اهان امد صوماليا ee uu ka baxay allah uu naxariistay taliye ahmed abdi wehliye sida lagu shaaciyay qoraal lagu baahiyay bogga facebook ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka soomaaliya ugu dambeyntii wasiir muqtar ayaa allah uga baryay in marxuum ahmed oo jannadi firdowsa ka waraabiyo samri iimaan oo allah ka siiyo ummada soomaaliyeed oo ka baxay marxuumka ayaa lagu yiri qoraalka dhinaca kale muxuu taliyaha africom kala hadlay ahmed madobe madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland ahmed maxamed islaam ahmed madobe ayaa magaalada kismaayo kula kulmay taliyaha howlgalka مرايكن كا افريكا اي افريكوم جنرال ستيفن او بوقشو كتاقي جوبلان مدحوينها ايا تاليها لقاتي كولان اي اوغو ودا حد لينس لا اساقا كاشان لها لدقالن كا كوحدة الشباب او هاتان جوبلان كا هايست ديگانو بدن او اي كجرتو عاسمة در رسميقا هي اي مامول كاسي اي بوالي مدحوينها الدولت قبلية جوبلان مدن احمد محمد اسلام احمد مدوبي ايا كولان لقاتي تاليها هولقل كا مرايكن كا افريكوم جنرال ستيفن او بوقشو كو يميد جوبلان كولان كا وحا لقاقا حد لي سيدي لا اساقا كاشان لها لدقالن كا ارقاقي حسادا ايا سيدي مرايكن كا او دور موغدا اوغا قادن لها ان لويخو ارقاقي حسادا حاليستا كو اه شعبك صوماليات ايا لغو يري قرال لغو سو باهي اي بغ رسميقا اي فيسبوك مدحتويدا جوبلان افرتي بشان مي ايو سيدان اوكال احمد مدوبي كسمايو كو قابلي سراكيل كسعوت عيدة مدى مريكان كاي افريكم خيبتو دا كهول غلا صوماليا وحينا حلي قاسي جوبلان شاعيسي ان كولان كاسي ديرا دلغو ساري كهادل كا اسكاشي اللي حريرا لدقالان كا اروك الشباب dagaysto ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe sar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid